نقدو راوي وحا ويه نين مركات سوغانتي سي هلبوكي سي قدرتي سي حقا هبدا الهي سي دين عن اسكا دكتو ونين هلدك ونين صبر بدن هذا وحا ويه نين عيدا عارده داي تايوك ميل كدعه نين ديد دو ان راد نين ديد دو ونين ادو ديقسيا وضيع بسمر مرك قاركود ادوراني سوا مسرف نين حجاب كيس الصوغلا أنا ربع ساعة كدي وو إيمان ينوي نب وقوم إيمان كرتيد مركابة الدين مركا أتي سجوك تقوم بو غيبانية وانين آدو كالقع البدن ولي بدات كتل عسان آدو دب عسان وي ولي نين كلام دين عام عارك وحن هدراوي كواركي dib qof weyn oo waayeel yahay inta caruuro ba caruurta lama ciyaaro isagu soo caruurta iyagoo kaloo noqdaa markay caruurta agtiisa joogto siduu la ciyaarayo waxaad mooday inuu caruur noqday wuxuu aad u cuseeyaan ku arkay dumarka haweenka qof uga dabacsan uga ixtiraam badan weligay ma arag wuxuu u yaqaanaa gabadh لورسون أو عدردة إيو هويو إيا أييو صد حدبا مدول بملكها اللي دي بوسية هدرا سعجيب هوا نمتلك السوماري دي بولي بكوارك السوماري دي تمر كوي بدرين أو ويا سان ويا ريستان مير هو سيجيان يعني. إساقو ماذا وانين هذا عفيف رنتي لما تحط هذا لقي ستان اما اخردان هيا صورك اتراوي اي دمر كل يهين يسيد الله نغم كوار كيسان بدو تحت هو يلا يلحظو هو قدي ولا مغشين والو هاسي هو وقف كي دمر هيدا وينيد تحت الله يلحظو أباح qofkii akhriyay ala fikra dadka qaarkood waxay moodaan hadraawi markuu dumarka iyo caashiga iyo kalgacaylka iyo amuuraha markuu ka hadlayo waxay dadka qaarkood haystaan sida fantasiya ee magarnaysa dehes caashiga tiriyo deetana gabar uu miska wahmiyay ma hayso waa tu soo martay oo heblaaya la yiraahdo oo nool oo uu la kulmay ayuu ka tiriyaa tixdiisa gabadha uba haddaan wax yar ka idhaahdo tir dhabaanu joognay inan yaro agoona bay ahayd hadduu fiirsada inan yaro agoona ayay ahayd gurigaanu ku jirnay bay joogtay jabad baanu hayno tufada yaacaysa inan taa dhe sidaa uma egto inan taa laakiin way koraysaa maalin maalmaha ka mid ah ayay dheeraatay oo dhex yaraatay oo naasa yeelatay oo ay qurux qiyaab la yeelatay markaasaa marba mid baa ku loohan hadaawna meeshu jooga uu arkaya markaasuu soo qabtay inantii agtiisu soo fadhiisi tarbiyad cusub buu siiyey inantii yarida agoon tahay tarbiyad cusub intaasuu kala jiri buu siiyey wuu rabeeyey waxbuu baray ina ragbiya waayihiisa iyo maxaa ku dhahdaa alabadiisa ayuu wax uga sheegay waxa uu noqday gaashaan qalbigeedu u dhisay quwad ay isku difaacdo ayuu u yeelay nahayadeedi ugu dambeysayna tixdaasuu tiriyey isagoo iyada kula hadlaya tixdaa raadiya tacajib ayduun u dhiman doontaani indha badan wataa waa indha badan tixdo waxa waa inanta magaceedi tixdu waa indha badan markii ugu dambeysayna inantii uu guuriyey isagaa bixiyey oo dhisay waxaan hadaawi ku bartay ereygiisi isagu isku mid ereygiisa suugaaniyeed iyo isagu isku mid hadra waa qof kacaynkaasa shaksiyaddii hadraawe taa weeye runtii dee xagga kalena ilaahay hibadu siiyey
suugaantiisa ka aragtay inay waxba ka oran maayo intaas hadda hadraawi shakhsiyadiisa markay tahay u dhaafimaayo